muddo ah waxa xiran qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee xiriiriya magaalada Muqdisho iyagoona in naba aan loo ogolayn gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay taas oo ku qasabtay dad yoga leh in ay iska dhigaan gabi ahaanba ilaa inta sidan xaalku iska bedelayo inta u dhaxaysa 600 ilaa 700 oo gaadiidka kala duwan ah ayaa laga soo dejin jiray bishiiba dakada Muqdisho sida ay noo sheegeen ganacsatada gaadiidka balse hadda waxa ka soo dagaatira 100 ama wax ka yar sababa la xiriirta wadooyinka xiran oo dhintay gadashada gawaarida oo si xooli ah ku socon jirtay annaga meheradan ganacsiga ayaan leenahay ugu ganacsanaa annaga iyo ragga la midka oo geerishada kala leh kulligay isku mid ayaan nahay sidii wadooyinka loo xiray wax aan gadnay ma jiraan markii maalmihii hore markaan gadi jirnay maalintii 5 baabuur 6 baabuur 7 baabuur 8 baabuur aan gadi jirnay isla markaasna aan dalbi jirnay inaan kuwa kale soo dejino waxna maanaan dalbin wax markii wadada ku soo jiray ma ahan oo maraakiibta soo saara waxna maanaan gadin oo geerishka u jeedaan albaabkiisii baawura ku xiran sidii wadooyinka loo xiray cid wax naga gadatay ma jirto isgoysyada qaar ayaa loo ogol yahay inay isticmaalaan wadooyinka loo yaqaano bajaajta taasoo kordhisay in dadka intooda badan ay isticmaalaan mararka qaarna ay dhacdo in lacag u dhiganta tan shidaalka ay ku bixiyaan raacida mootooyinka maadaama meelaha qaar ciidamada jooga aysan ogolayn isu gooshida mootooyinka gaarigii aan watay 45 bari meesha aan dhigay kama istaarin gaarigaan si shaqsi ah u watay gaarigaygii ma wadan wuu yaalaa wax noo gadmayaana ma jiraan waa u jeedan dadkii geerish ku shirkada ba halkaas jirdiinka geedkaas hoosisa fadhiya cid kaloo noo soo galaysa xataa ma jirto kiid markuu qofku ganacsanayo wuxuu helayaa mid waa dalaalayaa mid waa gaarigu ku darawalkaaga noqonaa waxbuu kaa helayaa aduu macaash iyo faa'iida hele waxaad dareemi kartaa qofkii wax haysana lafihiisii wadaa qofkan wax haysana hadda suuqa waaba ka tegaba oo gurigiisii iska fariista waxaa haawanaya jidadka qaar ee horaan ay dhici jirtay inaad kala kulanto jaam iyo saxmad fara badan oo ka dhalan jirtay gaadiidka faraha badan ee isticmaalaya sida la rajaynayana waxaa suuragal ah in muddo kale uu xaalku sidan sii ahaado maadaama dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir sheegay inay jirto in xaalad amniga wax looga qabanayo dalka uu ku jiro dadkuna ay dulqaad muujiyaan